agaasimaha waaxda fayadhowrka warshadaha ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland mudane dhuux Cabdillaahi Cabdi oo ay welinayaan shaqaalaha waaxdaasi ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ayaa waxa ay kormeer ku tageen warshadaha Hargeysa Plastic Factory ATCO iyo sidoo kale SBI iyagoo u kurgalay hanaanka ay warshadahan u ilaaliyaan fayadhowrka deegaanka isla markaasina waxa ay mid u tageen xarumaha iyo sidoo kale istoodhada warshadahaas iyagoo halkaasii warbixin kaga dhageystay mas'uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda warshadahaas iyo sidoo kale shaqaalaha ku sugnaa warshadaha ay booqdeen ee kala ATCO Paper Factory SBI iyo Hargeysa Plastic Factory agaasimaha waaxda fayadhowrka warshadaha ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland mudane dhuux Cabdillaahi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada kormeerka iyo sidoo kale warshadaha kala duwan ee ay booqdeen maanta ay bishu tahay 23 bishii 9aad sanadka 2018 waxaynu ku guda jirnaa kormeerkeenii guud ee ay sameeyayso wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska waaxda environmental protection ka ama ilaalinta deegaanka maanta waxa ku eeg waxaan soo gabagabeyn doonaa kormeerkii bilaha ahaa ee magaalada Hargeysa gobolka Maroojo waxaan ku maraynay marka aanu kormeerka dhameyno warshadda Hargeysa Plastic Factory waxaan ku dambayn doonaa ATCO oo soo saarta beeriska dhamaadna waxaanu kormeer ku sameynay qaybaha kala gedisan ee warshaddaas ay leedahay habka ay u shaqeeyaan safety equipment-iga ama qalabka shaqaaluhu ay gashadaan wax soo saarka warshadaha waad aragtaan qaybaheedu sida ay u shaqeynayaan waan u mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol baan u mahadnaqaynaa laabanayaa waan sheegayaa dhammaan warshadleyda aan ku baraarujinayaa kormeerkani waa kormeer rotina wuxuu noqon doonaa quarterly 4 biloodba mar baanu samayn doonaa kormeer noocana warshadaha wixii aanu soo marnay ee aanu talabixin ka siinay waxyaabihii aanu ku aragnay waste managementka oo aan hagaagsanayn iyo environmentalka wixii ay dhibaato ku hayaan challenges ah waanu kala tagnay foomna waanu ka buuxinay warshad walba foomka aanu ka buuxinay ayaanu ku daba geli doonaa 4 biloodba wixii warshadda ku soo kordhay ama wixii iska bedelay sidii aanu markii hore ku kormeernay ayaanu soo gudbin doonaa.